afayeenka xukuumadii madaxweyne axmed maxamed maxamuud siraanyo xuseen aadan ciiga deyro uu raisi gaara telefishinka star ku siiyey hoteelka guuleed ee magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka fooday nagu soo haya waxaana uu xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ugu baaqay in dantooda ay ka horumariyaan danta qaranka jamhuuriyadda somaliland dib u dhaca doorashooyinku waxaad moodaa inuu dhaqan siyaasi ee somaliland uu noqday dhaqankaas siyaasiga oo ah in doorashooyinka ay dib u dhacaan labadii sano ugu dambeeyey dalkeenna waxaa muranka ugu weyn uu ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka nasiib darro waxaa muuqatay in kala fogaansho badan uu xisbiyada dhexdooda yaalay labada xisbi mucaarid oo dhinaca iyo xisbul xaakimka kulmiya oo dhinaca kalaa xukuumadda iyadu lafteedu mar walba waxay taagnayd doorashadii diyaar baanu nahay inay qabsoonto laakiinse ciddii danayn lahayd aynu u qaban lahayn ayaanaan haynin marka guud ahaanba marka la isusoo wada duubo dibudhaca doorashooyinku iyo murankaa siyaasiga ee xisbiyada u dhexeeya dalka waxaad moodaa waxoogaa ma garanaysaa sheekh xagal daaca inuu gaadhsiiyey oo ha noqoto daneeyayaasha bulshada caalamka inaga taageera xagga dimuqraadiyadda iyo horumarka ha noqoto guud ahaanba danaynta ummadda jamhuuriyadda soomaaliland gudaha iyo dibaddaba ay danaynayaan inay magaraysa dimuqraadiyadda mashruuca dimuqraadiyadda soomaaliland horuu maro arrimahaasi waxaad moodaa in uu murankan dhammaan waaye labada sannadood uu keenay in ay dadkii soomaaliland ee danaynayay mashruuca dimuqraadiga inay magaraysaa ay codbixiyaashu ay danaynayeen inay ku kala faylaan xisbiyada inay taa waxoogaa niyadjab u ku yimid oo marka aragtay arkaan maalin walba waxbaa lagu heshiinayaa dabeedna wixii berri haddana murankiibaa soo noqonaya waxaa weeye xisbiyadii laftoodii waxay dadkii ay yacni bulshaweynta jamhuuriyadda soomaaliland ay u arki karaan xisbiyo aan xalili karin muranka siyaasiga ah ee dalka ka dhasha markaad eegto guud ahaanba soomaaliland 17 sannadood muddo ku dhow ay waxay soo dhiseysay mashruuc dimuqraadiya oo magaranaysa hana qaaday lix doorashoaynu qabanay lixdaa doorashona jamhuuriyadda soomaaliland si weyn ayaa loogu ammaanay guud ahaanba caalamka nasiib darradu waxay noqotay labadii sane ee ugu dambeeyey inay xisbiyadu ay magaranaysa ku heshiin kari waayaan sifihii iyo nidaamkii lagu qabanayay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha mata golayaasha deegaanka taas markaa waxay keentay in ay dadku guud ahaanba ka niyad jabaan arrimaha dimuqraadiyadda xisbiyadii waxaa muuqatay inay qabyaaladii nagula noqoto ay nagula noqdeen qabiilkuna inuu wax dumi mooyo wax ma dhiso markaa marka laysku soo wada duubo haa muranka siyaasiga ah iyo mataqaanaa dibudhaca doorashooyinku saameyn aada u weyn ayuu ku leeyahay xagga sumcaddii ay jamhuuriyadda soomaaliland dibadda ku lahayd nidaamka dimuqraadiyadda xagga daneeyayaasha soomaaliland ka taageeri jiray arrimaha horumarka iyo geedisocodka dimuqraadiyadda wadajirka ummadda iyo magaranaysa midnimadana lafteedana dhibaatay u geysatay oo ummadda soomaaliland marka qaranimada lasoo weeraro meelba wax laga wada jeesan jiray tani waxay kala qaybsanaantan waxay keentay in dantii qaranka meel looga soo wada jeesan waayo oo dantii qaranka loo arko in xukuumadda iyo xisbigeedaasini uu magaranaysa uu mas-uul ka yahay qarannimada iyo difaaca qarannimada qarannimadu cid walba waa udan hadduu xisbi mucaarida yahay iyo hadduu xisbi muxaafida yahayba soomaaliland sumcadeed way haysataa wax badan kama lumin keliya waxaa ku xidhantuun inaanu doorashooyinkaas sifo wanaagsan oo moonmaan wanfuuta oo lagu qanco ciddii mataqaana isha ku guulaysatana loo hambaliyeyo ciddii guuldaraysatana ay aqbasho inay mataqaana berriba ka maalinba ay guulaysan doonto dhibaatadu waxa weeye aqbalaada guuldaradaada waa qayb guusha ka mid a haddaad guuldaradaadii aqbali weydo waxaweyan dee guushana waxaweyan ma maamuli kartid marka soomaaliland waxay awood u leedahay inaynu mataqaanaa wixii dhexdeena jira aynu si nidaam dimuqraadiya ku dhammaysano marka sumcadda soomaaliland wax kastoo gaadhayba iminka waxaweeye in doorashada la qabto kabacdi sumcaddeenu waxtaqa way hagaagaysaa ugu dambayntii maxaa fariin aad u diraysaa ama talaaha ayaad u soo jeedinaysaa xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradkaba xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka waxaa weeye waxaan usoo jeedinayaa dantaad leedihiin danta qaranka ka muhiimsan magacaad leedihiin waxaad ku yeelateen ummaddiinna haddii aad u turi weydaan ummaddiinna meesha dantooda ku jirto iyo maslaxadoogu idinkuna dantiinna gaadhi maysaan daraaddeed waan u ducaynayaa waxaana leeyahay dantiinnu ha ka dambayso danta qaranka xariirka wasaar telefishinka madaxa bannaan star tv hargeysa